magaalada yurub waan joognay, waxa dhaamin jiray gaari weyn elci, waxa uu leeyahay booyad weyn oo ilaa 70 foosta qaada. Meeshana Ilaahay wadadka isugu keenay gaarigaas bilaa break ba maalintii dambe warwaa kaas markuu laamiga soo maro yaa laga kala yaaci jiray. Maalinta ma nin meel wax ku qoray joornaal yarba kasoo bixi jiray inay meesho ma joornaalku ku qoray ma suuqu geliyey gaarigii ina dhitiyey break ba loo sameeyey buu ku qoray. Odaygi kelmadda waa kacooday, wuxuu u jeedaa inaan dadka jeeray mid looma sameyn buu yidhi. Waa sidiisii